inkastoo jidka gobollada isku xira ay kala siman tahay magaalooyin badan inuu u soo dabay baacmushtarka haddana guriceel galguduud oo ay ka tirsan tahay waxay kaga taal geeska koonfureed oo ay xuduud kala leedahay gobolka hiiraan dowlad deegaanka soomaaliduna waxaan dheerayn ayuu ka xigaa dacalka galbeed waana ilaha dhaqaale ee sahlay inay sidan u dhisanto sannada kooban xilligii dowladdii dhexe oo ay tuulo ahayd ballaca ay dhismaha ka samaysay muddadii burburka lagu jiray iyo baayamushtarka kale ee ka socda waxaa baritaaray iibka xoolaha oo ay buddhig u noqotay suuqan iibka xoolaha oo madaxweynaha galmudug julaay xilli uu xariga ka jiray sheegay in uu yahay kan labaad ee ugu weyn soomaaliya saddex toddobaad oo uu furan yahay waxaa looga raystay bannaankii xoolaha lagu kala iibsan jiray guuleed cabdi axmed agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha galmudug ee guriceel ayaa kala able ablaynaya qaybaha suuqu ka kooban yahay suuqu waxa ku kooban yahay intii loogu talagalay in suuqu koobnaado wuxuu leeyahay hool weyn oo hoolkii xoolaha lagu gadaaya oo masaaxo aad weyn ilaa 10 kun neef qaadaysa wuxuu leeyahay meeshii xoolihii la gado lagu xarinaya ayuu leeyahay meeshaasi hoolkaasi wuxuu leeyahay sectiono tusaale oo kale xoolaha dhoofka oo kale section gooniya lagu xaranaya haddii waa weyihiin section gooniya haddii ay yaryihiin section gooniya mailka iyo femailka dhadiga iyo laboodka section gooniya midaba section loogu talagalay xoolaha halka lagu kala gato oo ka yimaado deegaamo kala duwan oo ka tirsan hiiraan galguduud iyo dowladda deegaankaba neef walba waxaa lagu iibiyaa dhinaciisa haddii uu yahay jar jaqiiq iyo dubaax oo ah dhadiga aan dalka laga dhoofin karin ahmiga oo ugu qiimo sarreeya uguna badan kan halka la keeno kii ugu sitay 75 ayaa la kala siistay maalinta aanu suuqa joognay faarax axmed xalane oo ka mida dullaalinta suuqa xoolaha waxa uu nooga waramay dhulkan loo kala rarayo ariga suuqan lagu iibiyo xoolahaas badanaa marka la iibshana waxay aadaan hargeysu burco boosaaso garoowe gaalkacyo intaasi aadasi u badanyeen dhankaas barigaas u baxaan xoogaa suuq hadda aad uma lacag badna waan hadda waan la gadanaya xoolaha laakiin lacagtiis hadda aad uma badna ayaan dhahu sii fiicnahay sidoo kale halkan waxaa la keenaa ari dhaqaal ah sida ceysaamo iyo sabeeno laba jir u badan oo marka la iibsado dib baadiyaha loogu celiyo si loo dhaqdo salaantan laysku dhinayo waa marka lagu heshiiyo qiimaha neefka oo gorgortan ku dhammaado gowsaha neefka oo la fiirinayana waxaa laga gartaa intuu ugu jiray reer guuraaga xoolaha keena halka waxa ay la dhacsan yihiin adeeg iibka xoolaha ka baxsan waxaan ku haysanaa xagga biyaha biyo maana ahay jir ragga soo caga kuboorla iska tegi jira ama miyiga ka yimaada ama dadka xoola dhaqatada ha ahaada hadda lugaha waa iska dhaqo suuliyaasha waa ku yaalaa waa iska soo mayra adoo fiiltar ho adigana ninkii baadiyaha macal ka soo safray ogyaa nin magaalada ka dhex yimi oo xaafadda aadaa kii soo ganacsi tegayo xoolaha gadaayo lugaha boorka ku yeeshana isagoo nadiif u tegaa horta waxyaaba badan isbedelahan sayladdaan ku haysanaa 12 dumar ayaa meherado shaah iyo cunno uga furan yihiin hoolasha suuqa oo uu ka mid yahay midkan la harsanayo soolarta ilayska siisa suuqan saddexdii asbuuc ee uu furaa kuwa uu shaqa abuurka u sameeyey waxaa ka mid ah 4 haween oo joogto u keena cawska iyo qabcada ama abqada 2 dumar oo nadaafadda ka shaqeeya iyo waardiye iyo 2 dhallinyaro ah oo dhakhaatiirta xoolaha ah sida uu noo sheegay maamulka suuqan xoolaha ee guriceel inta tiro ee suuqa joogta ma sugna xoolahan agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha galmudug ee guriceel guuleed cabdi axmed waxa uu noo sheegay in wasaaraddu qorshe waddo waxaan rabnaa inaan diiwaan gelno tusaalaan oo kale yoomi xoolaha yimaada xoolahaas yimaada meelaha ay kala aadaan tusaalaan oo kale gaalkacyo xoolaha maalinba aada boohaso xoolaha maalinba aada xoolaha dhoofka kuwa aan dhoofka magaalada gudaheeda lagu qasho in la sameeyo kuwa dhadiga kuwa aan dhadig ahayn bil markii aan gaarna waxaa larabay wasaaraddu in soo saarto ribort tusaalaan oo kale la yidhahdo bishan intaasoo xoolaha ayaa reer boosaaso dhoofsaday ama boosaaso loo dhoofiyey ama intaasoo xoolaha berbere loo dhoofiyey ama intaasoo xoolaha magaalada gudaheeda inta lagu gudo magaalada gudaheeda lagu isticmaalo iskuulkan almacmuun alazar oo guriceel laga hirgeliyey sannadii 1999kii waxa uu bixin jiray manhaj ay dejisay jaamacadda alazar oo masar ku taal beddelkeeda dugsiga waxaa waxbarasho bilaash ah jaamacaddu u siin jirtay ardayda buundooyinka sare ku gudba fasalka afraad ee dugsiga sare shanta meelo sida qoraxda dayaxa dusaaga waxaa raxirka fararre iyo cirjaq iyo raagi oo isha lagu arki karay ayaa aqoon yar loo lahaa 19 qarni oo hore ardaydii sannadkanse waxaa heshay caqabad caalamku wada og yahay
sida uu noo sheegay Cabdul Qadir Jaamac Tarabi oo ah maamulaha iskuulkan. Xilli dhow oo sanadkii hadda la soo dhaafay ah ayay aadeen ardaydu u dambeysay sanadkan waxa xayiray coronavirus marka waxa way xiriirku waxa ahaay in aqoonsina ay ka hay macnaha ay jaamacadu siiso iskuulka oo aqoonsan tahay iyo xiriir kale baad oo ah in ardayda ka soo baxda kuwa ugu fiican oo ugu dhibcaha sareeya ay siiso minxo waxbarasho oo jaamacadeed sanad dugsiyeedkan bilowday iyadoo kii hore bilow loo fasaxay waxbarashada corona dartii almaamuna manhajkii ala sar waxaa buriyay midka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya laakiin iskuulku waxa uu wali daneynayaa in uu buuxiyo shuruudo jaamacaddu hor dhigtay si xiriirku u jiro waxaan ku darnaa waxyaabo requirements ah ama maareeyta hawaha mutadallabaad ah oo ay maareeytay nagu xireen jaamacadda Azhar in lagu daro sida quraanka kariimka ah oo kale in ardada cashirka loo cashirada loogu daro oo ay quraanka maada ahaan ay u qaataan taasna waan ku darnaa laakiin si rasmi ah manhajka wasaaradda waxbarashada federaalkan u bixinaa sanadkii tagay dugsigan 19 fasal ee sare 6 kamid ah waxaa kaalimaha koowaad galay gabdho tirada ardaydana gabdhuhu waxa ay ka yihiin 400 maamuluhu waxa uu guusha u sababayay inay sahashay talaabadan oo ay soo kordhiyeen taas waxa waaye waxaan sameynay macallin la yiraahdo female mentor la yiraahdo oo maaragtay waxa ahay xaaladaha gabdhaha gaar ula socdo qof dumar ah oo gab macallimad dumar ah oo markii xaaladaheeda ogaan karta cusbitaalka Sterling oo ah midka keliya ee ku yaal Guriceel 2004 ayay aasaaseen bulshada deegaanka oo iskaashanaya 2006 ayaa waxaa la wareegtay hay'addii MSF oo ku kordhisay dhismayaal iyo qalabayn laakiin 7 sano kadib way ka baxday xaalka hadda la joogo waxaa sharaxaya Xasan Saciid Cilmi oo qalinka guud u qaabilsan cusbitaalkan 2019kii bilowgeedii waxaa noo imaatay hay'ad la yiraahdo New Way oo maxaa la qaybta hooyada iyo dhallaanka ku eg oo hooyada umushay hooyada la qalaayo facility-geeda bixisa qaybaha kale isbitaalka sida caruurtii emergency-ga tallaalka dhammaan intaas oo dhan wax oo maxaa lahaa gacan ku haya ama hay'ada ama sanaga support gareeya ama dadkii deegaanka dayihiin ma jiraan marka isbitaalka waa saas qaabkaas ku shaqeeya hadeer doktorku waxa uu noo sheegay in dadka ugu badan ee la keeno cusbitaalkan Guriceel ay yihiin caruur nafaqo darro hayso waa nafaqo darradii ugu badan wax isbitaalka hadda la keeno cudurrada kale too yimaada oo de hooyada yimaada hooyada hypertension-ka kamida diabetic-ka kamida waxa kamida shilalka kamida waxa kamida hooyo eclamptic oo maxaa lahaa dhiig ku kacsan yahay oo isgoosanaysa kamida waxyaabahaas ugu badan guud ahaan Faadumo Khaliif oo ah gaasime ku xigeenka cusbitaalka Sterling ee Guriceel waxay codsanaysaa in gacan la siiyo waxa waa baahi agab iyo baahi daawo intaba uu qabaa marka cid kasta oo naga support garay karto waxaan codsi uga nahay maaragtay haba ugu darnaadaan ilmaha nafaqadarada ah oon maaragtay heli karin waad garan kartiin canug nafaqadar ah nafaqadarada waxa uu keenay waxa waa baahi maaragtay haysta daradeed marka kulay cidii maaragtay ay qusayso dhan waxaan gaarsiineynaa inay maaragtay ku soo support gareeyaan daawo iyo agab intii looga talagalay isbitaalkan oo looga baahan yahay Guriceel sidoo kale iskaashi bulshadu sameysay waxaa lagu dayactirayaa wadada laamiga ah oo burbursan. Maxamed Xasan Dhalo warbaahinta Daljir, Beledweyne.